سلطان محمد سلطان احمد سلطان عبد الرحمن oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamay deegaanka Dhabar Dalool oo ka tirsan gobolka Sool sultaanka arimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri waxaan doonayaa maanta halkan inaan uga diro baaq nabadeed laba beelood oo walaalaha oo ku dagaalamay meesha la yiraahdo Dhabar Dalool oo degmada Xudun 25 km dhinaca koonfureed ka xigta فليله الحمد لله بدعي شيء ودبي وحمر دعين لكن دي ما شاء رنتي يدا وعبا وعيشرين وارين لقد تيران يدو ارين كنتي لقفو اذي اذو فال حمبوها شيدان بها الكاسي كاذيقي وحنقو باقي ابل شيدة هالكاسي دكتال لبضا بيلوت السياد محمود قودهان واريها سيادة جان عسياد با إلى أن يحصلون إذا يوضع بلاشظة يوضع لماذا يوحسوا عن شاء السلام لماذا لماذا ما ينفريان iyadaan keenay suubaniga diinta ee weyn ka shaqeeyaan dhamaantoodba in wixii dhacay way dhaceen oo ino soo noqon maayo maanta raka dhintay aan cid kale lagu darin ayaan ugu baaqayaa labada beeloodba waxa kale ugu baaqayaa in ay xariga dabciyaan oo ergooyinka halkaas jooga ee dantooda halkaas u tagay ee aan wax kale ka shaqeynayna islaax bayna naas labada ilaahay umada walaalaha ah ilaahay khilaafka uu iyo gacan ka hadalka uu dhexdooda shaydaanku u sababto oo ay ka dhaliyay inay xalliyaan ummada halka u tagtay ee madax dhaqameed le ee culimaawdiin le ee aqoonyahan le ee ciidamo amaan le ee dhammaan qaybaha bulshada dhalinyaro le ee haween leed walba le ee qaybaha bulshada deegaankaasi iyo dadka la jaarka ee dhinacyada fara badan la uga yimi inay u dhagan nuglowdaan ergooyinkaasi ayaan runtii halkan aan baaq uga dirayaa oo aan ku waaninayaa oo aan ku dardaarayaa een ergeedu sideedaba ducana way leedahay daymana way leedahay bil rabadaan baynu ku jiraa aan dhiga qofka islaamka halka diinteenu ay ka gaadhay way ognahay iskabada laba raas oo walaalaha oo ilaa iyo suurta la afuufayo maalinta yowal qiyaam ilaa iyo adduunka guudkiisa laga guurayo halkaas wada deganeenaysan waxaan leeyahay war aqalku ha shaqeeyo walaalnimada iyo wanaagga iyo xuso ahaanshaha ayaan laga tagin wixii dhacayba way dhaceen aan daatay dadka qabay tirada Soomaalidu wada hadal ha loo diyaar garoobo ummadaasina ha loo dhagan nuglaado waxa kale oo halkan runtii hambaliyo iyo bogaadin uga diraya madaxda dhaqanka ee arintaas gacanta ku haysa ee ugu horeeyo Garaad Cabdisalaam oo arin dan garwadeenka ah runtii iyo Ugaas Maxamuud oo labaduba ilaa maalintii ilaa maanta ku sugan goobta iyo madaxda kale ee dhaqanka ee maalinta maalinta ka dambeysa ku soo biireysa culimaawdiinka aqoonyahanka dhammaan qaybaha bulshada ee dadka beelahaasi u dhashay ee dadka kale ee jaarka aba mahad bulaadhan baan runtii halkan uga jeedinayaa waxaan leeyahay jasaakum allahul khayra wanaag baa shaqeynaysaan xil ina wada saaraaba kaliyiin qabateen oo fulisteen waxaan ilaahay idin ka baryayaa in ilaahay miisaanka xasanaadka idin ku daro labada beeloodbana waxaan ugu baaqayaa in xarigaasi la dabciyo oo aan laga tegin wada dhalashada iyo walaalnimada wax kasta way dhacaan laakiin in xalka arintaasi loo diyaar garoobo oo aan irgadaasi dhaga adeeg loola iman ee arinta xalkeedii loo diyaar garoobaan labada beeloodba ugu baaqayaa waxa kale oo ummada ugu baaqayaa jiidaasi degtay guud ahaan ummada Soomaaliyeed ba reer Soomaaliland iyo Soomaali oo dhanba in wixii baada iyo biya manfaaca qaso qoraymada ku wada gaari kartaan ahayn inoo naxariisanayaa tan la wada manaafacadsado oo aan la kala sheegan taasina ummada ku guubaabinayaa baad saxaafadda ee farinteedan qaadaysa ee gaarsiin doontana waa u mahadcelinaya walaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii ciidamada qalabka sida ee goobtaasi tagay ee labada beelood kala badbaadiyay ee xabadii dhacaysay joojiyay inta kale ee wax garad leh ee waayeel leh ee aqoonyaha leh ee dheer garad leh ka qayb qaadatayna waan iyagana waa u mahadcelinaya waxa kale wax laga tiiraayooda ah ergo dad erga ah oo socda goobta in lagu waxyeeleeyo ama lagu dhaawacaano oo nasiib darro oo waxaynan dhaqan u lahaan jirin taasina waxaan leeyahay war laga digtoonaado yaani dib u dhicin in ergada wax la yeelo ergadu sideedaba waxa weeye islaax bayna naas ay halka dantoodu waxay u dhigeen wadanta ummadaasi ay dhex joogan marka birmageed ay ummada Soomaaliyeed lahaan jirtay wax hore u dhic jiray ma ahayn in ergada wax la yeelo taasina runtii aad aniga ugu xun waxaan leeyahay haday hore u dhacday mar labaad yana dhahay